kusoo dhawow shabakada sirta media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Ciidamada booliska dowladda Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday saxafiyiin ku hawlanaa tabinta bannaanbax ka socda magaalada Muqdisho oo ay dhigayaan darawallada gaadiidka dadweynaha. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada booliska ay xireen wariyaal tabinaya bannaanbaxa oo xooggiisa ka socday iskooska kilometer 4, waxaana laga soo xigtay wariyaal ka baxsaday goobta in ciidamada ay weerar ku soo qaadeen ayna qabteen qaarkooda iyagoo jirdil u geystay kuna qaaday gaari ay wateen. Ciidamada fuliya howlgalkan lagu bartilmaamay sida wariyaasha ayaa la sheegay inuu watay taliyaha ciidamada booliska saldhigga degmada Hodan, iyadoo warbaahinta Muqdisho ay bilowday in ay dalbadaan siidiinta wariyaasha la xiray. Wariyaasha la xiray ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cali Aadan Muumin, Farxaan Maxamed Xuseen iyo Yaxye Xaaji Culdoon. Waxa ayna wariyaashan ka howlgalaan warbaahinta goobjoog iyo kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda, gaar ahaan booliska, ayaa la sheegay xariga ka hor in wariyaasha ay u geysteen jirdil xooggan, sida aynu ka soo xignay qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa warbaahinta kulmiye. Saxaafadda xorta ah ee ka jirta magaalada Muqdisho ayaa maalmahan wajahaysay dhibaato xooggan oo kaga imaanaysa dhanka iyo xukuumadda nabad iyo nolol, iyadoo dadka qaarkiina u yaqaanaan nabar iyo naxdin. Waxaana mar walba oo ay wariyaashani doonaan in ay helaan warar xaqiiq ah, waxaa ay la kulmaan jirdil, xarig iyo handadaad. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa ka hadlay dibadbaxyo uu sheegay in maanta ay ka socdaan waddamo badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in cabashooyinka dibadbaxyaasha ujeedkiisa ay kala duwan yihiin, balse ay isaga mid yihiin in shacabka xaqiisu dhacsado. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay jabiyaan wax uu ugu yeeray derbiga cabsida, isla markaana isugu soo baxaan abaabul nabadeed. Qoraalka dheer ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu bartiisa soo dhigay ayaa waxa uu u qornaa sida tan: caasimada badan oo dunida ah ayaa waxaa maanta ka ogan dibadbaxyo ay shacabka xaqooda ku dhacsanayaan dalalka Lubnaan, Ciraaq, Jili, Ecuador, Indonesia, Haiti, Hong Kong, Spain iyo Bolivia ayaa waxaa bilihii ina dhaafi gelgelay dibadbaxyo iyo cabashooyin kala duwan, laakiin ujeedooyin isku mid ah leh. Dibadbaxyo looga gadoodsan yahay kordhinta sicirka tikidhada tareenka dhulka hoostiisa mara ee dalka Jili ayaa xukuumadda ku qasabtay in ay go'aankaasi ka laawato. Sidoo kale ayaa shacabka dalka Ecuador ku qasbeen dowladda in ay ka laawato kordhinta sicirka shidaalka. Dalka Lubnaan ayaa mudaaharaadyo shacabka isugu soo baxay lagu dalbaday in ay xukuumadda joojiso canshuur lagu soo rogay ku hadalka WhatsApp-ka, laakiin dalabka shacabka ayaa isku bedelay in ku tagrifalka hantida shacabka iyo awood qaybsiga firqadiineedka ku dhisan ee dalka la haray wax laga guuro. Dalka Ciraaq ayaa dalabyo kuwa la mid ah shacabka dibadbaxyo waaweyn isugu soo baxeen, iyagoo dareenkooda ku cabiray in ay ka daaleen hantiboobka, musuqa siyaasiyiinta iyo weliba awood qaybsiga firqadiineedka ku dhisan. Hong Kong ayaa iyaduna shacabkeeda ku qasbeen maamulka dalkaasi in ay ka laabtaan sharciga muwaadiniinta Hong Kong ee dembiga gala loogu gacangeliyay dalka Shiinaha, iyagoo ku doodaya in dalka Shiinaha ay dembi ka tahay ra'yiga siyaasadda iyo xorriyadda fikirka. Barcelona ayay shacabka fariimo baraha bulshada isku dhaafsanayeen iyagoo leh maxaa naga hortaagan sida ay shacabka Hong Kong faleen, waxayna isugu soo baxeen dibadbaxyo ay kaga falcelinayaan hogaamiyaasha gobolka hodanka ah ee Catalonia oo xabsiga la dhigay. Dalka Bolivia ayaa shacabka isku soo baxay mudaaharaadyo loogu soo horjeedo doorasho lagu shubtay oo ku guuleystay Evo Morales oo haatan ku soo rogay xukun degdega, laakiin weli dibadbaxyadii waa ay socdaan. Dalka Haiti ayaa waxaa weli ka socda dibadbaxyo loogu soo horjeeda shidaal la'aan ba'an oo dalkaasi ka taagan, kuwaasoo markii dambe u xoogsiibtay dalabyo xuquuq siyaasadeed iyo dib u habeyn dhaqaale lagu doonayo. Indonesia iyo Kashmir ayaa waxaa iyaguna ka socda dibadbaxyo aad u waaweyn. Cabashooyinka dibadbaxyaasha ayaa kala duwan, laakiin waxay isaga mid yihiin in shacabka xaqiisa dhacsado, iyagoo ka faa'iidaya xiriirka baraha bulshada. Dibadbaxyada qaarkood boqolaal ruux ayaa ku dhinta, kuwaasoo geerida ka doorbiday silaca iyo si xun u noolaashaha darxumada ah. Muwaadinka waajib ayaa dalkiisa ka saaran, xuquuqna waa ku leeyahay. Isku dheelitirka xaqa iyo waajibka waa mas-uuliyad saaran dowladda. Haddiise ay gabta ama ay ku gaboodfasho, waa in wakiilada shacabka ay kula xisaabtamaan. Haddii ay wakiiladu ku guuldareystaan mas-uuliyadooda, shacabku waa inuu xaqiisa dhacsadaa. Ma jira xal dibadda ka imaanaya ama samada ka soo degaya. Dadka iyaga ayaa laga rabaa in ay dareenkooda muujiyaan, xaqoodana abaabul iyo dibadbax nabadeed ku dhacsadaan. Nolosha Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan caasimadda, ma ahan mid la qaadan karo. Sida keliya oo ay shacabku ugu xoroobi karaan cabsida argagaxa iyo cadaadiska dowladda, waa in ay jabiyaan derbiga cabsida oo ay abaabul nabadeed isugu soo baxaan si nolosha dayaca iyo darxumada ah loo beddelo. Dhallinyaradu way karaan arrinkaas ee dadaal iyo waqti geliya doodo iyo aragti isdhaafsada. Gabyaar reer Tunisa ayaa laga sheegay in uu yiri haddii shacabku uu goostay in uu noolaado, qadarka ayaa ku qasban inuu ajiibo, oo micnaheedu yahay awoodda iyo rabitaanka shacabka ayaa isbeddelka samayn karta. Kaasi wuxuu ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shacabka ku dhiirigeliyay in ay mudaaharaadyada sii laba jibaaraan si meesha loogu tuuro xukunka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kayre. Halka aad weli nagala socotaan waa shabakada Sirta Media.
xildhibaan xabil daad oo su'aal adag weydiiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa la xaqiijiyey in muddo asbuuc ka badan uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoo kulamo gaargaar ah la lahaa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka. Xildhibaanka ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu la deganaa wasiirka qorsheynta xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan. Wararka qaar ayaa sheegaya in xildhibaan Cabil iyo dhalinyaro kale oo reer Puntland ay xamar ku yimaadeen martiqaad ay ka heleen xafiiska madaxweynaha. Weriye caan ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa yiri ilo kala duwan oo ku sugan Garoowe iyo Muqdisho ayaa ii sheegay in xildhibaan Cabil Daad iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland ay muddo toddobaad ah ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo kulamo gaargaar ah la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo uga imaanaya gudaha Puntland iyo dhanka federaalka oo haatan u muuqata in dowladda dhexe ay xeelad adeegsanayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa si toosa u bilaabay burburin iyo qalalaase ka dhanaa maamulka Puntland, isagoo sabab ugu dhigaya neceeb uu u haya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo uu horkacayo xildhibaankii su'aasha kaga xanaajiyey madaxweyne Dani ee lagu magacaabo Cabil Daad ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dastuurka ay la tiigsan doonaan madaxweynaha Puntland. Xildhibaanada oo kulankii shalay kadib saxaafadda la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha uu hoolka baarlamaanka uga hadlay hadalla hanjabaada, isla markaana iyagu aysan marnaba ka cabsan doonin oo ay sharciga iyo dastuurka la tiigsan doonaan madaxweyne Dani. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in khatar amni ay kasoo wajahan tahay ciidamada lagu daabulaya magaalada Dhuusamareeb, isla markaana ay beenooday sheegashadii dowladda ee ahayd in ay heshiis la saxiixatay ururka Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaan walaac xoog leh ka muujinaynaa ciidanka ay dowladda federaalka ah ku daabulaysa magaalada Dhuusamareeb saansaan colaadeed oo keeni karta dagaal deegaanka ka dhaca ayaa muuqata, taasi oo burinaysa sheegashadii dowladda ee ahayd in ay dib u heshiisiin deegaanka ka hirgelisay iyo in ay Ahlu Sunna heshiis la gaartay, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in ay ku baaqayaan in khilaafka lagu dhameeyo wadahadal, isla markaana dhowaan deegaanka u tagayaan sidii loo xalin lahaa xiisadda. Waxaan ku baaqaynaa in waanwaan iyo wadahadal lagu xaliyo khilaafka, lana mideeyo labada hanaan doorasho. Waan ku baxaynaa deegaanka si colaad loo baajiyo. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkiisa digniin ugu diray saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee lagu daabulay magaalada Dhuusamareeb, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan sharciga u yaala dalka, ogaadaana in la isku dabagalaayo haddii ay geystaan dambiyo dagaal, isla markaana ay gartaan waajibkooda oo ah la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan ugu digaynaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee dagaalka lagu guwaayo in ay sharciga iyo dastuurka ixtiraamaan, waajibkooda la dagaalanka Al-Shabaabna aan laga wicin, bannaankana ka joogaan loolanka siyaasadeed, ogaadaana in mas-uuliyadda dambiyada dagaal la isku dabagalaayo. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada ku howlan colaad hulinta in ay arrinkaasi ka waantoobaan. Guud ahaan, intaa ayaynu ku soo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.